masaajidka Cumar Cismaan oo ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Salaadii Jimcaha khudbadda jeediyay Sheekha Caanka ee Saciid Maxamed Faarax, waxaanu Sheekhu khudbadiisa kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhalinyaradii dhowaan ciidamada booliisku ay timaha ka jarayeen, arrintaasi oo ilaa hadda qaar ka mid ah gobollada dalka la sheegay inay ka socoto. Sheekhu ciidamada booliiska waxa uu u soo jeediyey inay ilaaliyaan habdhaqanka ay dadweynaha kula dhaqmayaan oo sheekhu aan u ammaanin. Ciidanka booliiska waa in la baraa akhlaaqiyaad fara badan oo ka maqan xaqiiqatan, oo waxa weeyaan qof intay soo qabtaan inay iska caayaan oo hooyadii iyo aabihii wax ka sheegaan sidii cajalada lasoo duuduubay marya dhaweyd. Walaalay, arrinta taasi ma bannaana. Ilaahayna subxaana wa tacaala laga cabsada weeyaan. Treyninka iyo tababarka la siinayo ciidanka waa in akhlaaqiyaadka Islaamka oo culimadu u sheegtay oo duruus lagu baraa uu qofku isagoo akhlaaqiyaadkiisu ay fiican tahay uu wax qabtaa. Laakiin hadduu rayis la noqdo oo isagoo askariya uu saddex maqas xagga dambe dhigto, rayislayaal inagu filan magaalada way joogaan. Looma baahna dhalinyarada in la argagixiyo in inta timuhu yaro la baxay isagoo guri fiican ka yimid oo reer fiican soo koriyeen, timuhu la baxay uu qurux u arkayo oo xukunkeeda aanu garanayn in la toojargareeyo oo la dhibo oo timaha lagaga jaro dariiqa oo weliba aabahood iyo hooyadood lacaya, waa musiiba ummadda ku soo habsatay. Inkastoo khaladka laga noqday, laakiin waxaynu codsanaynaa in ciidanka booliisku waa kuwa ina ilaalinaya, waa kuwa mahadnaqa ugu weyn Ilaahay kasoko iskale iyaga laftirkooda, laakiin akhlaaqiyaadka Islaamka inaanay ka gudbin oonay xadka ka bixin wixii looga baahnaa maahan, inaanay wax kale aanay ku dhaqaaqin. Arrintaasi waa arrin mas-uuliyada oo iyaga iyo dhalinyaradu ay saaxiibaan, oo ninkan dhalinyarada uu arko inaan waadeer u yahay ama abtu u yahay ama uu dhalay oo kale. Sidaasay kadib ummaddu hawlgalkeedu waa hawlgal wanaagsan ayuu ku noqonayaa. Dadka imika gaang bay noqdeen, tooshash bay soo iibsanayaan, bal tujaarta tooshashka soo dejinaya ka waran. Toosh weyn oo indhaha ka qabanaya dadka ayaa markuu mobile xado ama wax qabto oo askartu isku daydeen in ka dabagashay qabato, ayaa waxa tooshkaasoo ku shidaya. Askarigu uu istaagaya maba dhaqaaq karayo, maxaa yeelay indhihiibaaba wax kaga dhaceen. Dadka tooshashka soo dejinaya waxa weeyaan dawladda kontoroosha waxyaalaha soo dejinayo. Masaajidkani dadweynaha waxaa kula tukaday salaadii Jimcaha madaxweynihii hore ee Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Sheekh Saciid oo khudbadda ku soo qaatay in madaxweyne Siiraanyo masaajidka ku tukanayo waxa uu ka warramay horumar ballaaran oo uu sheegay in madaxweyne Siiraanyo uu dalka gaarsiiyey. Waxaa maanta sharaf inoo ah inala tukanaya madaxweyneheni hore Xaaji Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweynihii qarankee hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Wuxuu dalkan iyo dadkan u qabtay, kama sheekaynayna imika taariikhda xusi doonta inuu madaxweynihii horumarka ahaa, inuu dalkan iyo dadkanba wax aad iyo aad u fara badan waqtigiisa iyo caqligiisiiba u geliyey. Ilaahay waxaynu u baraynaa in caafimaadka uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kordhiyo u siyaadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga inuu naga jazaa'i siiyo wanaagii uu inoo galay isaga iyo qoyskiisa ehelkiisaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dunyada uu siiyo, maalinta qiyaamahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu raalliga ka yahay jannada bilaa xisaab iyo cadaab ku gala. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigan, Ilaahay uga baraynaa tusaaladii ugu dambeysay iminka maalmihii dhoweyd doorashadii qiimaha badnayd ee silmiga ahayd uu qabtay, uu qorigii nin uu isagu soo doortay, doorashadii isagu doortayna ummad badan ay isaga kaga dayatay ku dooratay, oo maanta isaguna madaxweyneyna oo isagana inuu ducaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, ayaynu Ilaahay uga baraynaa yacni dariiqa wanaagsan ee xilka laysugu dhiibayo ee ummadiisa u jiheeyey u jideeyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana dembigiisa ugu dhaafaba, inu Ilaahay jalla wacala aynu uga baraynaa ummaduna haddaanay isxusin oona isu ducaynin, ummaddaasi waxay noqotay xaqiiqatan ummad aan jirin. Marka qofka banaadinku wax wanaagsan sameeyo, jazaaka allahu khayra iyo ducadu waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Intaa kadib dadweynihii ku tukanayay masaajidkani ayaa saf u galay sidii ay u salaami lahaayeen madaxweynahoogii hore, salaantaasi oo dadweynaha la gaadhay ilaa intii uu baabuurkiisa ka raacayay madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.